أنا وحقوق صبر توش يقعدوا إن لا إن إن لا إن حقوق لينا ومحن كاتسين أمد سو مايتاس أنا و أنا و ساس دهجة أم حقوق صبر تي ديب كان يو أنت أنا ضروري حقوق صبر تي أيام ظروف والبو هذا واحد وجود بكرتا إن هذا لدة ده شد نلاش هذا قاسين سلاد قبض وأويل يرو كسو شيء ذا قيس دنيرة ودقن كام كتوفيق قربهاري أي كسر لحموق ذي بقولك أرضية وقصر رئيسي تحانات كقرنك نلول أي هذا كتهاي كن نولان شهادة أيو كسر قاتي وحبر الشديسة وحون الجلين كهر عادي شري سكولك جلين كدم بنا دور نافو يحولك هاي استان قيس كيدو أيو كل علين شري بكدان كدارين كام كأي دقنهين كام كأي دقنهين وحو مقالده اوچرا هال كيلومتر ايا بر وحانا ودحا يتيح يوا وين يتوك بيا يكبوحان او انت بادن قطر بادن وكلا كل ميچري حلقا وكا قد بيو مراركا قار مركا وروب كدو توقنا اي بياها سوب وحدافيان وحو هريرس عنچري توقا إلا وكهل ايو ميل بيوهو اي كيريهين وكا قد بيكرو نباتو ينفر بادن ايو كلا كل مي سيو ugu gudbo goobtiisa waxbarasho ku taalay magaalada sida uu ii sharaxay hadaba hal kilometer oo u dhaheysa iskuulka iyo xaafada aan aan deganahay ama aan ku noolahay aan la noolahay waalidintii taasoo wili iskuulka iyo xaafada u dhaheysa booyar oo bool oo boolween oo keenta biya heliga roobka taasoo hadii aan taaso hadii taaso aanin juud u galay inaan wax barashada ka haro mar walba inaan waxa isku day inaan ka gudbo boosh taaso ah aanin waxaare juudays oo bixinay inaan wax barto oo heerkan jaamacad hada gaaro taaso aad iyo aad aan u faraxsanahay inaan hadana heerkan soo gaaro oo aan ka midna boqol qof oo wareey Soomaali maalmiin in baan qatarta sidoo oo kale boosh ani waxaan isknaa oo nin yar gaaban oo boosh biye aad bay dheer boosh biye aad bay bandaay atan boosh malhan hoogaa yar buunto biye fiican ka gudbi kad milaan hadana boosh dheeqa badan anigu hadana kobahayga dheeqa yan yar isku kale aad jiray taas oo si aan waxa barto aan heligaan aan soo gaar inaan isku ka qalin jibe hadana dibkaas ayaan ku soo ma jiray xaafadan kobo kobo buu hadan soo herto kobahi togi oo biyo wadaan la imaan biyaha ka gudbays dheeqa iyo qatar iyo waxaan uniform ka haa yar dheeqa gaaro taas ka mid noqotay inaan heerkan ka soo gaaro hadana dibkaas aan soo marjay waxaan barashaday taas oo hadana bareegi hore markaan iskuulka aaday bareegi inaan u soo aaday xaafadeed dibkaas bareeg ka soo noqotid iskuulka halkan miyey soo aadi jiray haa halkan ayaan soo aadi jiray halkan aan quraan soo doonin jiray hadana shaay aan jiray waan kasi laamin jiray inkas taasoon waxa sameeyaysa inaan waxa barashada aan u laabto si dhaqso u laabto inaan soordo aqaafada ma hadana quraan ku laabto guriga aan ku laabto magaalada jooga baabuur u raajeen laakiin aniga dadka kaamka jooga baabuur u raajeen laakiin aniga ma awoodo inaan karaa baabuur saas oo dadii macallimiin waxay dhig jireen maxaa u soo daadan aniga waxaan ku xaafada la iskuul waan ku ajiray lugteen taasoo aan duudi gureysan waxa u barto oo hadda heerkan jaamacadan joog u gaar qaban jiray waxa qabtan shaqada fuundi oo guriga la dhisay oo sida fariimaha iyo qaban jiray abe maamana oga haba haafada ay ka shaqeysay oo waxa kasoo dhaqdhar ku soo dhaqay markale qasim salaad oo ku faraxsan guushiisa cabsi weyn ka qaba wax barashada jaamacadda inuu waayo maadaama uu boqolka arday oo wasiirku u ballan qaaday inay heli doonaan jaamacad bilaash ah oo ka mid yahay haddana waxa uu sheegayaa maadaama qoys dan yar uu ka soo jeedo uu sanahaysan cid la dadaasho oo kula dagaalanta inuu helo jaamacad inuu waayi karo wuxuu sidoo kale dhinaca kale ii sharaxayaa noloshii adkayd ee uu wax ku soo bartay isagoo sheegaya in mararka qaar maadaama gurigu uu ku yaallo ka magaalada ka go'an haddana aysan jirin koronto iyo waxyaabo kale oo ka caawin kara in xilliga habeenkii ah uu casharkiisa maraajacaysan karo maadaama galabkii uu ku soo daahayo ari uu la joogo meel ka baxsan kaamka habeenkiina uu xaafadda yimaado subaxiina laga rabo iskoolka inuu aado waxaan arkay inaan ka mid ah boqol qof oo horeysa Soomaali sidaasoo daweed waxaan rabaa in insaan iska fiican dowladda waxay qabato oo aan hore wax barashada u sii wato anigu
horta waxaan kasoo keimaaday degmada qasaa dheer anigoo yar hadda waxaan ku barbaaday degmada garbahaare waxaan waxbarashada ka bilowday dugsiga hoose dhehe garbahaare primary school haddana waxaan ka qalinjibay dugsiga sare ee miiruur taasoo haddana intaasoo sano waalidiinteeda juudi u soo geen si aan wax u barto haddana anigana gelinkii hore saas baa taas aday u dhahay gelinkii dambena haddii xaafada imaado waxaan rahaa arigii oo ka horbaa si aan usoo wareejiyo kadib markaan soo laabto xaafadii inaan haddana casharka ay muraajaystaan rabaan markaan soo laabtana ma jirto neel aan ku akhrista casharka taasoo dhibka weyn oo meesha ka jira waxbarashada anigana waxaan doonayay si markaan habeenkan soo laabta aan casharadan waxa aan ku akhriso oo neel ah muraajaa ma jirto taasaa dhibka ugu weyn ahayd markii habeenkii ani maamada isu imaan marmar waxaa jirta anigoo markii bisha dhamaata lacagta lii soo xiray maamada aysan hataa maamadii waalidka aysan helin lacagtii taasoo keeni karta anigan dhib oo waxbarashada anigana waxaan mar walba u socon jiray iskuulka si aan wax u barto waalidkayna marmar si anigu igu dadaalo hesugle deyn oo lacag intaas 900 imi bilshii labo bilo kusoo gareysa barto marna waxaa jirta si aan ardayda wixii aan aqoon lasoo muraajaysa aan magaalada u aado marmar magaalada aan u aado si aan ardaydan wax ugu soo faa'iida anigana danteyda ugu soo faa'iidaysta daawadayaal waxaynu hadda la joognaa salaad oo ah aabaha dhalay qaasim oo ka mid ahaa 400 arday ee ugu sarreysay imtixaanka qaranka bal waxaan weydiinaynaa aabbahan oo la sheegay inuu fundi yahay ka shaqeeya dhismayaasha nolol iyo daruuf adagna wax ku soo baray caruurtiisa bal waxaan ka wareysanayaa sida uu dareenkiisu noqday markii loo sheegay in 400 arday ee ugu sarreysa imtixaanka qaranka uu ka mid noqday wiilkiisu dareenkay yaasiin salaad gobood ardayda 400 horeysa ku jirta markii la dhahay hamiin farxad ma seexan si u jeclaaday ma seexan qaasim iyo salaad gobood ardayda oo 400 hore qaranka imtixaanka gashay ayaa ku jira markii la dhahay waagin haa jecel oo banaa farax dartii mubaarig galne waagi makiin bari oo lahay mana saasiinka farax oo qof walaalkay oo islaam oo muslim hadda hebel baa waxa ii soo diraya dhahayana ma jira walaan haysada male intii anina inta saan hadda ku sooda liiga bixiyo aruurtay jaamacad liigu qaada gurigay adi baa u jeedaa rafaad guriga oo dhagalo sariir maniintaal oo ka seedaana male aruurtay rafaad baa ku mudan intii rafaad liigu bixiyo ku qadsanaya ay marka galanka dambaari baa ii raan jiray galanka dambeen iskuulka aan jiray haddii ana jaamacad u waayana galanka dambi galanka horaaba ariga ii dareeriya anina dharkaa soo dhagaa kiilada bariiska kiilada baada wali ilaahay ii soo si kastaba ha ahaatee da'yarkan doonayo inuu wax barto balse noloshu ay ciishay ayaa madaxda dalka ugu sarreysa iyo soomaalida uu fariinta u diray ka sugayo in ay ka caawiyaan noloshiisa waxbarasho mawliid jaamac faarax mawliid galwaaq warbaahinta shabeelle magaalada garbahaare iyo xarunta gobolka gedo